hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay gacanta ku soo dhigto wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirasiid Janan oo ku eedeysan dambiyada dagaal kaasoo ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Wariyaheenna Maslax Abuukar Xaaje ayaa warkaynoo haya. War qoraalah oo goor dhow ka soo baxay xafiiska hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa looga dalbaday dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabato xabsigana ay u dhigto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday guri ay xabsi ahaan ugu haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty International ayaa weydiisatay dowladda Kenya in Cabdirashiid Janan uu galay dembiyo caalami ah, dad badan oo uu ku xadgudbayna iminka ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo cadaalad u baahan. Waxaa Amnesty International ay sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya si gaar ah ay uga codsanayso in marka ninkan xabsiga la dhigo loo gudbiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maxkamadeyn doonta. Waa wax aan xilligan la aqbali karin in Cabdirashiid Janan oo ah tuhumne loo haysto mas-uuliyadda dembiyo caalami ah oo uu ka galay qaybo ka tirsan deegaanada Jubbaland in iminka uu ku sugnaado magaalada Nairobi. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xuquuqda aadanaha. Waxaan weydiisanaynaa dowladda Kenya in si rasmi ah ay ninkan ugu wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadeeda ammaankana ayaa marto in gacanta lagu soo dhigo. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa dhowaan waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho guri ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ilaalinaysay muddo dhowr bilood ah, iyadoona booliiska Soomaaliya ay sheegeen in aysan garanayn cidda fududeysay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsado gurigaasi, balse waxaa maalmo kadib uu gaaray magaalada Kismaayo isagoona si degdeg ah ugu gudbay magaalada Nairobi oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo kadib markii xanuuno ay soo wajaheen intii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku haysay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku saabsan dalabka uga yimid hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Ardayda qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday iskuulada deegaanada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda iyadoon dhanka kale ee daladaha waxbarashada baaq ka soo saareen. Cumar Maxamed Soomaan ayaa noo faahfaahiyay. Ardaydan oo qayb ka ah kuwii dhowaan ka baxay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta ka soo dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kuwaasi oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ardaydan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qaybgeli doonaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda ka dhooftay magaalada Boosaaso ayaa ujeedkooda lagu sheegay in ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen shahaadada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayaan in waxbarasho dalka dibaddiisa ay ku doontaan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo ku aadan ardayda deegaanada Puntland oo doonayay inay helaan shahaadada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhalisay in khilaaf xoogan uu ka dhex abuurmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Gudoomiyaha daladaha waxbarashada Soomaaliya Maxamed Axmed Macalin ayaa shir jiraa'id ee uu qabtay waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland looga fadhiyo in ay xaliyaan khilaafka ka dhex aloosan ee dhanka waxbarashada ku saabsan, iyada oo la eegayo mustaqbalka ardayda wax ka baranaysa deegaanada Puntland. Marna kuma aanan ballamin waxbarashada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda in la siyaasadeeyo. Waxaan ku ballannay siday xor u ahaan jirtay maamulada ka hor waxbarashadu inay xor tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay in la hormariyo moogi aan dib loo dhigin, aana lagu gorgortamin lana siyaasadeyn waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Marka daladuhu waxay soo dhaweynayaan raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo, haddii la wada geli waayena loo helo nidaam oo muxuu ahaa decentralized ah oo qolo waliba imtixaankeeda intay qaadato markaa shahaadada wasaaradda la isugu yimaado. Maamulka reer Puntland waxaan leenahay waxbarashadu ma gasho gorgortan, waxbarashadu ma gasho siyaasad. Maamul goboleedyadoo dhanna waan u sheegaynaa inaan lagu gorgortamin oo si la siyaasadeyn waxbarashada ubadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadeyn. Wasaaraduna inay dedejiso in loo helo ardaydaas, in loo helo muxuu ahaa shahaada in la helo,
imtixaan wada jirana la galo arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wili uu taagan yahay khilaafka dhanka madmadowga siyaasadeed ee ku aadan arrimaha waxbarashada Soomaaliya taasi oo ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee dalka Umar Maxamed Soomane KNN Garowe xilibanada federaalka ah ee deegaan doorashadoodu tahay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay farageliyaan khilaafka waxbarashada ee Puntland iyo dowladda dhexe warsan saareen caawo Yunus Duran Cali ayaa noo hayaa faahfaahinta markan xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ku metela dowlad goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen khilaafka sii xoogaystay ka dhaxeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland xilibanada warbaahinta la hadlay kulankooda kadib ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan uu meel adag maray khilaafka salka ku haya qaadista imtixaanka sanadeedka iyo bixinta shahaadada ardayda Puntland xilibanadan ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay in ay wax ka qabtaan khilaafkan waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee hutira aanu ku galay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dawladda dhexe ee federaalka iyo xilibaano iyo wasiirro dawladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland waxaanu halkaas ku gabagabeynay sanadkii hore ardayda shahaadadoodii in la siiyo sidii ayaan loo siiyaa shahaadada ardaydii sanadkii hore ka baxday waxaan ku balansanayn wasiirka iyo wasaaradiisa ragga ee wasiirada la shaqeeyaba oo ku sirxuyeenka wasiir dowlaha iyo goob jooga inaannu annagoo xilibanaa oo wasiirna nagu jiraan aanu Puntland tagno inta yar ee khilaafkan aanu dhameyno intaan la gaarin teeramka dambe imtixaanka dambe ardayda dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan waxaan rabnaa hadda inaannu ku baxno Puntland oo aanu tagno waxaan rabnaa inaannu soo dhameyno intii yar ee khilaafka ahayd meel wanaagsan ayaa noo maraysay wasiir goodax ayaa degdegay anigu horey baan u iri waa meel aan rabay ruumeygu eriyay waxaan rabaa ardayda Puntland inaan ugu baaqo annaguna xilibaana ka ahaan maynu dowladda dhexe idinkuna shahaado waa imisaan taa horta qalbiga gashada niyadda gashada ku dega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda dalku labadooda ayay si gaar ah u saaran tahay lama siyaasadeyn karo looma isticmaali karo awoodda qaranka laguma maaragtay dhibaateyn karo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrintani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax ka qabadkeeda waxaa laga sugayaa oo ay u taalaa madaxda qaranka iyagaa laga rabaa inay arrintan tallaabo cad ka qaadaan go'aan ka gaaraan hadalka xilibanadan ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay diiday in ardayda deegaanadaas aysan ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ay qaado iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ay sheegtay in arday aan ka qayb gelin imtixaankeeda aysan siiyeen wax shahaada maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal maanta ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo kaasoo u dhaxeeyay ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab wariyaha Cabdulmajid Cabaas Aadan oo Kismaayo joogay warkaan noo soo diray lamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay sheegeen in laga fuliyay galbeedka magaalada Kismaayo isla markaana ka dhanahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdinuur Ibrahim Xuseen ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Beerxaani gaar ahaan aagga Labikuus lagu dilay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu sheegay afhayeenka in howlgalkaas sidoo kale lagu soo qabtay qori AK-47 iyo saanad ciidan sida uu sheegay afhayeenka qorigaasina uu watay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab shabaab ee la dilay sida uu hadalka u dhigay sanyahay ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland ee qaybta galbeedka magaalada Kismaayo ay waxay sameeyeen howlgalo ka dhana kooxa sharwadeyaasha ee howlgalada waxaa howlgalo qorsheysan looga dan lahaa targetku ahaa meelo cayiman oo kooxa sharwadeyaasha ay ka maleegayeen dhibaateynta shacabka ee Jubbaland ee nabad jecel ee alxamdulillaah ciidamada waxaa u soo ragashay in ay goobta ay si fudud kula wareegaan ayna halka ku dilan horjoogayaalkii erida haystoorjoogii ugu sareeyay oo magaciisa la yiraahdo Muqtar ayna kaga soo furtaan hub alxamdulillaah ciidamadana si nabad ah oo guul leh ayay hawshooda ku soo dhameysteen erida howlgalku ka dhacayna waa eri Beerxaani tuulada la yiraahdo Labikuus alxamdulillaah ciidamadayana mar walba waxaan u rajaynaa guul howlgalkan wuxuu ahaa howlgal qorsheysan
howlgal wuxuu ahaa mar cayiman oo kooxaha ay ka maligayeen dhagarta shacabka soomaaliyeed ee lagu soo afjarayay ma ahayn deegaan la kala qabsanayay midna mayse ahayn dhagar bay meel ku maligayeen dhagarta ayaa la soo afjarayay waxaana halkaa ku baktiyay ninkii ugu sarreeyay kooxii argagixisada eelid oo ku sugnaa magaciisa lagu sheegay mukhtaar ayaa halkaa ku baktiyay ciidamadana waxay ka gaareen guul waxayna ka soo furteen marka laga tago warkan ka soo yeeray laamaha amniga ee Jubaland ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in howlgalkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyadoona Al-Shabaab wali dhankooda aysan ka hadlin howlgalkaasi militariga waddanka Turkiga ayaa duqeyn ku dilay lix kamid ah askarta dowladda Suuriya iyadoona dad kale oo shacab ah dhaawac ka soo gaaray duqeyn ay geysteen xoogga Turkiga ee jooga gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya ee Idlib weerarka xukuumadda Ankara ayaa wuxuu imaanayaa kadib weerar saaki aroortii hore ee ciidamada Siriya ku qaadeen askar ku sugnayd gobolka Idlib madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlay duqeyntan oo geysteen ciidamada ayaa waxa u digay dowladaha xulafada ka maamulka madaxweyne Assad inay cambaareeyaan falcelinta ay sameynayaan ciidamada Turkiga sababtoo waxa uu ku sheegay in isdifaacayaan xaaladda isbeddelada ee deris xaaladda labadan dal ee deriska ah ayaa waxa laga yaabaa inay waji kale yeesho dagaalka muddada dheer qaatay ee ka socda dalka Siriya iyadoona ay wili dad hor leh ka qaxayaan dalkaasi